waxa wadanka naafeeyay inay nimanka yihiin waxa nadda isku haya inay nimanka yihiin waxa nugulka bacadka dhigay inay nimanka yihiin waa nuxurka ay xambaarsan tahay qaybtani 12-aad ee silsiladda hablaya wixishoodkii halkee baa ku horta riyada abwaan xasan jaamac xuseen xasan turum oo ku magac dheere tilliba meel libaax soo galay la uma joogayseen inuu baarqabkii diiday baan u malayn tilibaax gabyaagan ka soo jeeda geyiga sugaantiya gabayada looga haray waa dhulkii kacdoonkii daraawiisheed uu ka bilowday qalcadii daadheera ee fariisimaha u ahaana ay ku yaallaan bal aad soo dhoortide sool iyo laas ka caana ku soo dhar tilibaax oo afareydii muqdisho eber ka dhigay kadib markuu ku soo daayay ereyo mahiigaan ee dana saaray ragga oo u sheegay inuu wax isjafay ishaysta ummaddana halkaa dhigay inay iyaga yihiin abwaan turumba oo buunka afuufayana wuxuu yidhi xantii fulay ma moogay xaajada dhabteedii idinkuba xisaabsho xadkii eebba yaa jiray dhiig islaam xalaashaday xeero dhaafshay maatida xaaska bahalo yaa dhigay tin libaax abwaankan sugaantiisa u badan tahay dhinaca gabayada ayaa baarqabkii muqdisho guurowga ka soo tiriyay laba geed kala dhacay ilaan luge faras ma gaadhin wuxuuna yidhi rag xilkoodii gabay baa geeraar xalmoodo xusulduubka ugu jira xaqiraada dumarkee goormay xisaabtami qaybtan oo noqonaysa qaybta ugu dambaysa ee weerarka iyo difaaca ee xagga hablaha heesta xigta ay gabdhuhu ay soo qaadayaan ee ah midda 14-aad oo noqonaysa qaybta ay habluhu silsiladda kaga baxayaan ayaa waxay ku qotontaa isxaalmarin iyagoo kala xagsiinaya ragga kiisa xila bilaalkee iyo kooda xilkas inaan isku wax loo xambaarin ayaa qaybtani waxay noogu luuqaynaysaa xidigta qalbiga furan oo marka ay rakada fanka soo gasho loo wada riyaaqo balse markani hawada haweenka lagu jiraaye diyaaraddii kor martaba soo ridaysa nimco habi xidigtan xuduudteedu ay taallo dhulkii quruxda badnaa ee ciidda gudubna waa galgaduud ee caasimaddiisa caabud waa ee cilmigu yaallay hogaamiyaasha ugu caansan geygana ay ka soo baxaan ayaa ugu horrayntii dab gelisay dariskeeda kaadheen kalena duldhacday caradii difaacii ay ugu jirtay xayndaabkii haweenka ee ragoo daf soo yidhi nimco habi hoboladan ku caanbaxday heesaha daadiska ee daayartu jecel yihiin hees hore oo ay isla qaadeen maxamed kaadheerina taasoo ay hal iyo eber dirtay ayay silsiladdana labo iyo eber ku dhaaftay waxayna tahay haweenka xariirta ee xaafadooda joogay iyagoon xumaan gelin xaqdarada ku maagtaan haddaad xeer ka dhigateen waa xaajo uguba xis ku qaadan waaye intaydan xabaal gelin raggu ha is xisaabsheen nimca habi fanaanaddan isku wadato laba jabo heesaa iyo jilaa fadhigeeduna yahay xarunta dalka kenya ee nayrobi ayaa mar kale duulaankii raggu soo waday ee kaadheeri horkacayay keena gelis nimca uu ku eedaysay nimanka markay gabdhaha nucurka iyo nimcada kala baxaan oy noolaadaan ay nuuqnuuqsi iyo nuuxnuux bilaabaan kadibna sidii webi naqay nuudooda la waayo oo nag noqdo inta gabar xaruur u eg markaad xaadda dhabankii iyo xooxda ka maashaan intaad maalmo xigataan xaggii kaga dhaqaaqdaan nimco oo ay isla wada qileen abwaaniinta fanaaniinta iyo bahda cadaaskari tuub inay tahay xidigta laxanka jinni shumi siduu yahay cadta ula heshay ayaa mar kale cirka u lalisay xidigii reek ismaayo ee lahaa raggu inuu xigaan yahay xilkas iyo suldaan yahay idinkaa xaqirayo xumo unu joogo oo xilkoodii ku haysta habi oo waxaasoo dhan hawada ku laashay ayaa waxay tahay raggu markuu xumaadee xagaldaaca uu galo xubintuu lahaa iyo gudan waayay xaajada dan bay noqotay iyo xeel inaan xadhigga qabanno xukun aanu doonaa maalmaha soo socda waxaa jawaabta aysan laga filaya furco oo la dhihi karo waa budigaha silsiladan lacanka iyo muusiga waa jini shumi iyo maestro shego bishaar waa soo saaraha silsiladda cabdiaskari tuubo idinku duwaya xidigta loonga u duugatay difaaca hablaha nimco habi
Bye.